السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتو حرب أين إذا سو قدبيه قاب كلود سو قريها سوماليا قارهان بطلان قال كعيه سيدادو تشيدان نولكان أيالا دي سيدانا قري وين أيان كان دي سيدانا هالكان نوحي دي مقضى وابوسكي هدا وأساسكي وحان هادو تشيدان ألابا وحلقة ديها أساسكا dhagax gududan oo soo muddo u cimriyo oo waqti badan uu u joogo laba dhagax ayaa lagu kala dhisayaa kan waa kan gududan oo asaaska ayaa loo isticmaalaya sida ujeedaan waxaan waa asaaskii asaaskii weli qolalkii wixii lama sameynin halkan waa meesha laga dhisayo nimanka meesha farfadhiya waa maxaa ladhahaa fundiyadii waaya halkan waxaan la tusayaa meelaha dhulka laga soo tegay iyo qaabka loo diyaariyey oo la rabo in loo dhiso waa maalinta koowaad maantay waa aagga guriga laga dhisay meeshaan sida ujeedaan waa meel dhismo ka socdo guryaha kasoo horjeeda way cusub yihiin gurigan waa guri magaranaysaa keligiis banaanka taagan oo ma ahan dhex ka dhis ma ahan soo saa ujeedaan meelahaas dhagaxda taallo iyo halkaa waa waddadii waa cabirkii suu u qabsado ayaa la sameeyey waxaas xarigaasaa lagu cabirayaa waa ujeedaan weli gurigii qolalkii iyo wixii lama habaynin waa day 2 maantay maanta roob ayaa noo yimid roob badan ayaa yimid run ahaantii oo dhismihii hakad gadiyey alxamdulilah khasaare aan badnayn ayaa soo gaaray maanta gurigii saa ujeedaan roob baa da-ay meel walba biyaa yaala soo ujeedid gaalkacyo meelihii biyaha maraayeen dhan waa la xiray marka qof walba gurigii biyihiisa ayaa iska soo leexinayaa marka adigana gurigaagu soo galayaa saa ujeediin gurigii oo dhan biyaa qaaday meelo kamid ayuu dumiyey roobkii ma qaadin gurigii oo dhan waxaan ka wada aleecanay biyaa dhex maraaya qolalkiiba maanta la kala xirxiraaya sidii marka waa ujeedaan guriga gadaashiisii meeshii aan marka video idinka soo tusay oo qalalnayd biyaa fadhiya maanta shaqadii halkaas ayay ku hakatay run ahaantii shamiitadii waa qoyan tahay iyadoo qoyan buroob ku yimid halkaa waa ciidii shamiitada lagu qasaayay waxaa alxamdulilah adeeg gelinka hore oo dhan wixii la dhisay way badbaadeen waxa un biyaha ay waxyeeleeyeen qaab yar oo markaas lagu waday shamiitada video karaa lahaada maanta waa maalinta saddexaad waa qalalay biyihii waa qalaleen maanta qolalkii oo dhan foom bay yeesheen alwaax baa la xirayaa alwaaxa ujeedaan asaaskii markii la dhigay waxaa la sameynayaa shub ayaa intaan guriga dhisidiisa sare la bilaabin shub ayaa lagu xirayaa asaaska sidaa ujeedaan maanta furayaamadii baa joogta awal hore fundiyaal iyo injin baa dhisaayay guriga way ka baxeen maanta niman farayaama la yiraahdo oo sneakers ayaa maanta shaqadii la wareegay alwaaxaasay xiraayaan sidaa ujeedaan kadibna dhagax bay ku xiraayaan kadibna shub bay ku shubaayaan ninkan ayaa kamida laga shaqaysanaya shaqa abuur ayuu sameeyey gurigan oo ujeedaan shubka sidaana rabaa inuu kusoo baxo meelaha alwaax uu ku xiran tahay shubkan markii sidaas loo xiro ayaa haddana lagu sii dul dhisi doonaa
فيديوهات سو socda ayaad ku arki doontaan marka waxaan waa shubki asaaski waa la dhigay asaaski markii la dhigay shub ayaa saas loo saaraya kan waa qolkii irid banaanka haweeyaan labadan meelood oo yar yar ah u jeedaan waa musqushii banaanka dadka martida halkan ninka ku jiro waa fadhigii fadhigi weeyaan halkan arkaysaana waa suuligii kale suuligii weeyaan halkaas suuligii master roomka meesha dhexdaana waa master roomka halka albaab baa kasoo baxaya master roomkii weeyaankaas idin muuqata kadibna qol kale halkaas ku xiga halkaa haddana waxaa ah jikadii ayaa ah sidaas ayuu gurigu u samaysnaan doonaa waadna arki doontaan halkaa waxaa lagu dhisayaa ciidii ayaa lagu qasayaa sida idin muuqata maantay waa ujeedaan waxaa la dhammaystiray dhammaan waxaa la dhammaystiray dhammaan shubkii baa la dhammaystiray marka waxaa la bilaabay in la waraabiyo shubka waa la waraabinayaa biyaa lagu shubayaa sidoo kale waxaa la buuxinayaa hogagiyaa la buuxinayaa saa ujeedaan ciid baa lagu buuxinayaa ciid baa lagu buuxinayaa si awal hore dhagax baa meeshaas lagu shubi jiray laakiin hadda waa laga ilbaxay waxaa la sameynayaa ciid baa lagu buuxiyaa ciid markii lagu buuxiyo adigu nus mitir markay ka dhiman tahay ayaa waxaa la sameeyaa dhagax lagu shubaa kadibna shamiitadaa la saaraa awal hore dhagaxaa lagu guri jiray waxaasoo dhan meel walba dhagax baa lagu buuxin jiray laakiin hadda waxaasoo dhan waa la joojiyey sidaa ujeedaan dhagaxii guduudnaa aan kow fiidiyoga bilowgiisa idinka soo tusaayey weeya waxaan shamiitaa la mariyey kadibna shub baa dusha laga saaray hadda sidaan u ekaaday alwaaxaas waa laga fujinayaa fadlan waa ku mahadsan tahay daawashadaada ha iloobin inaa youtube-ka subscribe gareysid aad likena saartid gurigan ilaa waxaa idin tusi doonaa isagoo la degan yahay insha allahu tacaala gudihiisa ilaa dhammaystirkiisa kadibna waxaa idiin sheegi doonaa qiimaha gurigaasi uu ku kacay marka nala socda waa ujeedaan gurigii oo dhan waa la buuxiyey ciid baa laga buuxiyey yar ayaa hadhay inta yarta waxaa lagu buuxinayaa dhagxana baa lagu buuxinayaa kadibna shamiitadaa la saaraya kadibna mutuleelkii baa la saarayaa halkan weli lama buuxin waa musqushii sababtoo ah waxaa rabaa tuubooyin iyo wax in la geliyo soo dib baa loo dhigaya iyada tan ugu dambeysaa laga dhigayaa oo la buuxinayo fadlan la soco fiidiyoga dambe oan soo upload garayn doono waa ku mahadsantahay daawashadaada asalaamu calaykum waraxmatullah